السلام عليكم داوود يا الكسور دواد ورر كجراتي في قطبات كداوود دونتان وحاكمدا قدر وكشقين يسقر شمد كردين لوجو سمين يدولة فدرال كسومالية وهرك عي مدحوين محمد عبد الله فرماجو يسافر كدوحة وفريم مقدشو مدح ذا معمول قبلادي ذا كره الله يرنكاسي عبد الرشيد جنان وكتنا سلي جقديسي وزير نمو حل لجو ضم مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مذوبين وكل واقو حمنها عصب حكومة ديسا مدحوين فرماجو سعد الدين وعبد القادر عصب لو مجعابو حل كرئيس الوزراء الصومالية دولدة تركيا أو شيكتين يسلق ملتري كفران دون تودن كعمان كدب سلقيا دي اي كفرطي ودمد الصومالية يقدر دولان كدن على الشباب ويسكا كاشان ايان دولدة فدرال كي يمامل كجوبلان ولوغد واقعي كسمايو يوزير كارمها دبدا الصومالي لان ولوكو المي مسؤولين كترسن دولدة تركيا كرانا هاللي حيساد بيحران كاود حيساد دولدها مصر اي ايتوبيا او اي حكومة دهر جيساد حدوغ شي قلبدا يكوا كلاياتكو داون دون تان ورار كينيو ديار جروبا يكو دمايستران soo noqol haboon daawadeel markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratis TV oo dhameystiran fadlan daawade hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkaan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hor dhaca warkeena aan kugu sheegayba dawladda qadar ayaa wada qorshe muddo kordhin loogu sameynayo dawladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo safiirka xukuumadda dooxa u fadhiya magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xasan bin xamsa asad maxamed ayaa kala hadlay qorshaha ay wadaan ee ah in muddo loo kordhiyo dawladda madaxweyne farmaajo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudug safiirka dawladda qadar ee Soomaaliya oo si kala gooni ah ula kulmay qorqoor waare iyo lafta gareen ayaa dhamaantood ba u sheegay qorshaha hoose ee ay wado dawladda qadar ee ah in muddo 2 sano ah loogu daro madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dawladdiisa si ay wadanka u gaarsiiso doorasho qof iyo cod qadar ayaa la sheegay sidoo kale inay malaayiin dollar ku bixinayso muddo kordhinta loo sameeyay dawladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana sidoo kale arrinkan isku xira ka ah oo fududeynaya agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yasiin Haaji Daahir safiirka ayaa ugu horeynba waxa uu la kulmay dhawaan madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor oo uu kala hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa muddo kordhin loo sameeyay dawladda oo horkacay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuuna safiirku u balan qaaday madaxweynaha Galmudug iyo maamulkiisa mashaariic fara badan oo ay ugu horeeyso dhismaha dekedda Hobyo iyo dhaqaale lagu taageerayo maamulka Galmudug hadii uu aqbalo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari in muddo 2 sano ah loogu daro madaxweyne farmaajo iyo dawladda oo horkacay waxa uu inta kadib kuna la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen oo isna sidoo kale ballan qaaday u sameeyay una bandhigay qorshaha muddo kordhinta kulankii ugu dambeeyay ee madaxda maamul goboleedyada ayuu safiirka xukuumadda dooxa u fadhiya Muqdisho la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dawladda qadar ee Soomaaliya ambassador Xasan bin Xamsa Asad Maxamed waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira horumarinta deegaanada Hirshabeelle dardargelinta mashruuca dhismaha wadada Jawhar iyo Muqdisho oo ay maal gelinaysa dawladda qadar iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya safiirka ayaa la wadaagay madaxweyne Waare sida ay dawladda qadar u daneeyayso in Soomaaliya ay ka dhacdo xasilooni waarta waxa uuna si gaar ah ugu balan qaaday maamulka Hirshabeelle inay ka taageerayaan arrimo badan hadii ay aqbalaan in muddo loo kordhiyo dawladda Soomaaliya inkastoo aan la ogeyn faa'iidada ugu weyn ee qadar ugu jidha in xilligan muddo kordhin loo sameeyo dawladda madaxweyne farmaajo haddana dadaalka ay wada ayaa ah mid ballaaran waxaana la sheegay sidoo kale inay door ku lahayd dawladda wadanka qadar talaabadii ay baarlamaanku xilka kaga qaadeen ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Qeyre iyo xukuumadiisa waxa ay qadar sidoo kale mucaaradka Soomaaliya la wadaagtay kulsi horeysay in ay keensadaan ra'iisul wasaare cusub si ay dawladdu u sii shaqeyso isla markaana muddo 2 sano ah loogu daro talada qorshahan ayaan la ogeyn sida uu u dhaqan geli doono waxaana dadaalka ay wada dawladda qadar ku hor gudban caqabado badan oo ka imaanaya maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo dhamaantoodba ka digaya in doorashada Soomaaliya ay dib uga dhacdo waqtigii loo qoondeeyay
madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxaa lagu wadaa in uu saacadaha soo aadan ku dhawaaqo xubnaha golihiisa wasiirada wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in kulan gaar ah oo dhexmaray wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madobe looga hadlay sidii uu Janan jagadaasi uga tanaasuli lahaa kulanku ahaa mid saxaafadda laga qariyay arrimo badan lagu soo qaaday ayaa waxaa looga arinsaday ku dhawaaqista xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubaland sida aanu xogta ku helnay Cabdirashiid Janan ayaa laga yaabaa in uusan wasiir ka noqon maamul goboleedka Jubaland oo uusan ka soo muuqan xubnaha cusub ee Axmed Madobe uu ku dhawaaqi doono booskiisa ayaa shaki badani ku galaaman yahay waxaana iminka soo baxaya in xubno kale loo wado jagadiisa booska Cabdirashiid Janan ayaa lagu wadaa in loo magacaabo garabyada mucaaradka ee golaha isbeddel doonka Jubaland ee uu kul hore Axmed Madobe ku heshiyay Nairobi waxaana xilkan loo qalqaalinayaa Cabdirashiid Xidig oo iminka ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya horeyna u sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubaland balse markii dambe tabashadiisa xal laga gaaray wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu xusuustaa doorkii uu ku lahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo ee lala galay dowladda Soomaaliya iminka ayay u muuqataa Cabdirashiid Janan inuu ka sii faaruqayo saaxada siyaasadda maadaama xilkiisu uu qilqil ku jiro isla markaana uu Axmed Madobe ka dalbaday in uu iska tanaasulo si booska wasiirka amniga Jubaland loogu magacaabo garabyada mucaaradka madaxweyne Axmed Madobe ayaa iminka wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayo in loogu dhawaaqo xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uu muddo waday la tashiyo kala duwan oo uu la sameeyay garabyada mucaaradka iyo xubnaha kale ee kasoo horjeeda maamulkiisa isaga oo kala arrisanayay sidii golaha wasiirada ee cusub ee Jubaland ay u noqon lahaayeen kuwa lagu wada qanacsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si cad u diiday inuu xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabo xildhibaan Cabdul Qaadir Cusubleh ilaa lagu kalsoon yahay oo ka ag dhow fila Soomaaliya iyo xubno ka tirsan waxgaradka magaalada Muqdisho ee ay isku haybta yihiin Cabdul Qaadir Cusubleh ayaa u xaqiijiyay Gra TV in madaxweyne Farmaajo uu ku gacan sayray in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xildhibaan Cabdul Qaadir Cusubleh wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay odayaal iyo siyaasiyiin ay iska ag dhow yihiin Cabdul Qaadir Cusubleh in uu doonayo in xilka ra'iisul wasaaraha uu u magacaabo shaqsi la shaqeyn kara isaga oo ka raali geliyay waxgaradka in xilligan uusan Cabdul Qaadir Cusubleh u magacaabi karin ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya balse waxa uu madaxweynuhu ku qanciyay inay la yimaadaan siyaasi kale oo xilkan buuxin kara inkastoo aan la ogayn sababta ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo uu u diiday Cabdul Qaadir Cusubleh in xilka ra'iisul wasaaraha uu u magacaabo haddana warar aanu helay ayaa sheegaya inaanay wada shaqeyn dhex mari karin madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaan Cabdul Qaadir Cusubleh oo ka tirsan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee mucaaradka ku aad dowladda sidoo kale dadka qaar ee gorfeeya siyaasadda ayaa sheegaya in xildhibaan Cabdul Qaadir Cusubleh uusan qaadan karin amarada ka soo baxa Aalaba Filla Soomaaliya maadaama uusan la dhacsanayn xukunka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garabyada mucaaradka ee dowladda ku kacsan ayaa juhdi xoogan ku bixinaya in ay qaataan booska ra'iisul wasaarnimada Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan nidaamka kala guurka ee waddanka loogana hortago muddo koror si ay samaysato dowladda federaalka ee iminka dalka ka arrimisa waxaa saacadii la soo dhaafay lagu cadaadinayay Filla Soomaaliya in ay keento shaqsi la shaqeyn kara maamul goboleedyada iyo mucaaradka dalkana ku gaarsiin kara doorasho lagu wada qanacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu doonayay in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu noqdo mid ka yimaada saaxiibadiisa gaarka ah si ay u wada shaqeeyaan isla markaana ay waddanka u gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod oo madaxweynuhu ku adkaysanayay muddo badan saansaanta iminka muuqata ayaa waxa ay muujinaysaa in beesha caalamka iyo mucaaradka oo isku garaba ay madaxweynaha ku qasbi karaan in uu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabo si aysan isku fiicnayn oo ka imaan kara garabyada ka soo horjeeda si loo qanciyo
saaxiibada Soomaaliya ee caalamka maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Dawladda Turkiga ayaa doonaysa inay saldhig cusub oo military ka furato waddanka Cumaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Turkigu uu saldhig ciidan ka sameysanayo saldanada Cumaan, taasi oo haddii ay rumowdo Turkiga ka dhigaysa quwad saameyn weyn ku leh badda Cas, gacanka cadmeed iyo badweynta Hindiya, isla markaana door weyn ku yeelan kara dagaalka ay Yemen ka hurinayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Warkan ayaa soo baxay kadib markii uu Ibrahim Kargul, oo ay aad isugu dhow yihiin madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, uu sheegay inuu Turkigu heshiis uu saldhig ciidan ku samaysanayo la gaaray saldanada Cumaan. Ibrahim Kargul ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxa uu ku sheegay in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ku guuleystay inuu sii adkeeyo siyaasadda iyo awoodda military ee waddanka Turkiga ee ku wajahan badda Cas, isaga oo saldhig ciidan ku leh Soomaaliya iyo wadamada Qaliijka, oo ugu horeeyo waddanka Qatar iminkana ay qorsheynayso dawladda Turkigu inay saldhig ku yeelato waddanka Cumaan. Xeeleraha arrimaha ciidanka Turkiga Akar Hakan ayaa isna xaqiijiyay inay Turkigu heshiis iskaashi oo dhinaca ammaanka ah la galayaan saldanada Cumaan. Waxa uu sheegay inaanu weli dhicin kulan lagaga hadlay siyaasad ama ammaan oo toos ah maalmihii yaraa ee tagay. Marka laga reebo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan iyo wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda Turkiga oo ka wada hadlay arrimo dhaqaale, kuwa bulsho iyo kuwa dhaqan, waxa uu sidoo kale xeel dheeraha arrimaha ciidanka Turkigu uu sheegay in xukuumadda Ankara ay baahi weyn u qabto in xilligan ay saldhig ka samaysato waddanka Cumaan si ay u baahiso awooddeeda. Waryar reer Cumaan oo la yiraahdo Saalim Al-Jahuri ayaa waxa uu sheegay in warkan cusub ee ku saabsan saldhigga uu Turkigu ka samaysanayo waddanka Cumaan ay tahay arrin la doonayo in lagu xumeeyo xiriirka Cumaan iyo darsaanteeda Qaliijka. Arrinta xiisaha badan ayaa ah haddii uu Turkigu saldhig ka helo Cumaan, waxay dharbaaxo istaraatiiji ah ku noqonaysaa Imaaraadka, maadaama ay Cumaan ka taliso jasiirad u ekaha Musandam, oo ah goosin dhul ah oo Cumaan ka tirsan balse ku dhex taala Imaaraadka, sidoo kalena ah raas muhiim ah oo istaraatiiji ah marka lagu daro in uu Turkigu sii joogay Qatar oo jihada ka xigta Imaaraadka, wuxuuna Turkigu markaa awood u yeelan doonaa in uu isku hareereeyo danaha Imaaraadka ee badda Cas iyo guud ahaan Qaliijka. Dowladda waddanka Turkiga ayaa bilihii u dambeeyay waxa ay xooggeeda ugu weyn ku bixinaysay sidii ay gacanta ugu dhig lahayd wadamada Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa lagu daabulay Liibiya, waxaana iminka socda qorshe kale oo ciidamada militariga Turkiga ee awooddoodu sii kordhayso iminka lagu geynayo waddanka Yemen. Durba waxaa qeyladhaan ka muujiyay qorshahaasi dawladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, hase yeeshee walwalkooda ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka sii dara marka ay xukuumadda Ankara awood u yeelato inay saldhig militari ka samaysato Cumaan. Saldhigyada uu horay uga samaystay waddanka Turkigu Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa ay ka qayb qaateen sara u kaca awoodda military ee dawladda Turkiga. Dhinaca Soomaaliya, saldhigga uu Turkigu ku leeyahay waxa uu suurta geliyay in uu soo saaro kumanaan askari oo ka mid noqday ciidanka xoogga dalka, kuwa oo si weyn loo dareemay awooddooda kana qayb qaatay dagaalka ay dawladdu kula jirto Al-Shabaab. Gaashaan la sare Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, oo ah taliyaha guutada 16-aad ee kumaandooska dab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa kormeer uu ku tagay xerada ciidamada ururka shanaad ee danab ee magaalada Kismaayo. Waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu kulamo gooni-gooni ah la yeeshay saraakiisha ciidamada danab ee ku sugan magaalada Kismaayo, wuxuuna kala hadlay sidii loo fulin lahaa howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh ururweynaha Al-Qaacida. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamadu ay dardargelinayaan howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Jubbaland.
waxa uu sheegay in ciidamada Jubaland iyo kuwa xooga dalka oo iskaashanaya ay doonayaan in ay Al-Shabaab ka faarujiyaan guud ahaan gobolada Jubbooyinka iyo gedo deegaanada ay kaga sugan yihiin taa oo sheegay in ay suurtagelin karto in dib loo soo celiyo amaanka iyo nolosha dadweynaha ee deegaanadaasi maamulka Jubaland ayaa sidoo kale ciidankiisa daraawiishta heegan galiyay waxaana ciidanka xooga dalka iyo iyaga oo iskaashanaya la rajaynayaa in ay u ruqansadaan deegaanada ka tirsan gobolada Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose goobaha muhiimka ah ee Al-Shabaab aan wali laga saarin isla markaana ay ku xoogan yihiin waxa kamida gobolka Jubbada dhexe oo ay gabi ahaanba haystaan hase yeeshee ciidanka xooga dalka qaasatan danab ayaa hawlgallo ay fuliyeen waxa ay ku weerareen fariisimo muhiim ah oo ay leedahay kooxda Al-Shabaab waxaana halkaas la sheegay in lagu gaarsiiyay qasaare ballaaran gaashaan la Ismaaciil Cabdi Malik Malin ayaa waxa uu sheegay in iminka ay u diyaar garoobeen qaadista guluf dagaal oo lagu soo afjarayo jiritaanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubaland Wasiirka amuraha dibadda Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa la kulmay masuuliyiin ka tirsan dawladda dalkaasi gaar ahaan wasaaradda amuraha dibadda masuuliyiinta uu la kulmay oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga iyo ku xigeenadiisa waxa ay ka wada hadleen arrimo quseeya mandiqada geeska Afrika Wasiir Faratoon ayaa la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga sida ay Soomaaliland kaga go'an tahay dardargelinta wada hadalada ay kula jirto dawladda federaalka Soomaaliya oo horey Turkigu garwadeen uga ahaa balse kol dambe laga weeciyay iminkana ka socda Djibouti oo ay garwadeen ka yihiin wadamada Mareykanka iyo Ethiopia talaabada ugu weyn ee dhinacyadu ay isla soo qaadeen keentayna in wasiirka amuraha dibadda Soomaaliland uu safar ku tago Ankara waxa ay ahayd xisadda biyo-xireenka wabiga Nile ee u dhaxaysa Ethiopia iyo Masar Waxay dawladda Turkigu si gaar ah kaga carootay talaabo la sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay horkacay madaxweyne Biixa ay ku damacsan tahay in saldhig military ay ka siiso xeebaheeda dawladda waddanka Masar oo aanay isku fiicnayn Turkiga hase yeeshee dawladda Turkiga ayaa la wadaagtay Soomaaliland walaaca iyo walwalka ay ka qabto in xukuumadda Qaahira ay xilligan saldhig ku yeelato Soomaaliland taa oo sidoo kale geeska Afrika u soo rari karta qatarta dagaal ee u dhaxaysa dawladaha Ethiopia iyo Masar salkana ku haysa biyo-xireenka wabiga Nile hase yeeshee wasiirka amuraha dibadda ee Soomaaliland waxa uu sheegay in aysan xilligan doonayn in ay ku degdegaan martigelinta saldhig military oo la siiyo dawladda waddanka Masar taana ay si weyn kaga fakarayaan iyaga oo tixgelinaya darisnimada iyo cilaaqaadka kala dhexeeya Ethiopia wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga oo muddo isku kacsana ayay iminka xiisadoodu sababtay in ay ku hardamaan gobolka geeska Afrika waxaana si qaas ah ay labada dhinacba u danaynayaan Soomaaliland xiisada biyo-xireenka u dhaxaysa Ethiopia iyo Masar ayaa waxa ay noqotay mid ay dhexda u gashay xukuumadda Soomaaliland maadaama ay wufood kala duwan oo ka kala socda Qaahira iyo Addis Ababa isaga dambeeyeen Hargeysa halkaa oo ay kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisa dhinac walbana uu kala hadlay dantiisa Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliland u sheegay inuu taageersan yahay wadahadalada ka socda Djibouti loona baahan yahay in la sii dardargeliyo inkastoo aysan ku farxin dawladda Turkigu in wadahadalada oo ay iyadu soo bilowday xilli adag laga weeciyo oo loo dhiibo dalal kale hadana waxa ay sheegtay Ankara in ay doonayso maslaxada Soomaaliya guud ahaan isla markaana ay jeceshahay in heshiis uu dhexmaro xukuumadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliya ka oo lagu soo gabagabeynayo iskiidkiidka iyo muranka siyaasadeed ee muddada soo taagnaa oo salka ku haya qadiyada goonisitaaga Soomaaliland oo isku arkaysa inay tahay dalka madaxbannaan Soomaaliya halka dawladda dhexana ay doonayso in dib la isugu soo celiyo Soomaaliland iyo Soomaaliya mar kale iyadoo oo laga fakarayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa xariga ka jiray macadka sare ee daraasadka amniga oo ah hay'ad tacliin sare oo dawladdu ay leedahay
qoraal ka soo baxay xafiiska siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedka macadka loo aasaasay ay tahay kubcinta heerka aqooneed midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dawladda iyo in hoggaanka sare ee dalku ay helaan talabixin iyo gorfeyn cilmiyeysan oo ku saabsan amniga qaranka Mahdi Maxamed Gulaad Qadar wuxuu sheegay in furitaanka macadkan ay ka dhigan tahay talaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga Soomaaliya sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dawladdu ay dadaal dheer ah gelisay horumarinta amniga dalka isla markaana guulo weyn laga gaaray dib u habaynta qaybta amniga dalka arinta oo sahashay in deegaano badan laga saaray ururka Al-Shabaab Mahdi Guuleed ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya intii ay jirtay ay ku guuleysatay inay xasiliso guud ahaan amniga Soomaaliya qasatan midka caasimada Macadka cusub ee daraasadka amniga ee xariga laga jiray ayaa waxa uu noqon doonaa mid casri ah oo talabixin iyo gorfeynba ku soo kordhin doona xaaladda amniga wuxuuna laamaha amniga dawladda iyo madaxtooyadaba kala talin doonaa qaabka ugu macquulsan ee lagu sugi karo amniga Soomaaliya magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayuu ka mid yahay dhismayaal dhowr ah oo dawladeed oo dib loo dhisay oo dhawaanahan xariga laga jirayay waxaana muuqatay in minka dawladdu ay juhdi ballaaran ku bixinayso soo celinta goobaha taariikhiga ah iyo xarumaha muhiimka u ah dawladda si dadka loogu adeego isla markaana ay u noqdaan kuwa shaqeeya waxa inta ku dhawn wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Grad TV